mid horta waa inaad ogaataan in doorashada hadda taagan ma aha doorasho u dhexaysa Soomaaliya dhexdeeda, buuqa doorashada. Doorashada buuqeeda waxa weeyaan maandeeqaa la isku haystaa, khayraadkeedaa la isku haystaa, batroolkeedaa la isku haystaa, baddeedaa la isku haystaa. Dadka intii wax garanaysay maandeeq ayay waxba isu duween falaaraha ku dhacayo. Ayaan darada haysa ma aha falaartaasi ku dhacaysa, ayaan darada haysa waxa waaye dhiqlaha gudaha ugu sii jiro sii cunaayo weeyaan. Ayaan darada haysa madaxweynaha ahaado, ra-iisul wasaare ahaado, qof kasta waxaa la leeyahay badda waxaasaan ka rabnaa, batroolkaasaan rabnaa, hadda hawshaan waa fududeynaynaa, hawshaanaan rabnaa, hawshaan noo fududee, annagaa ku socon, annagaa ku yeelayno, annagana hoolo kale oo aanan jirin ayaan ku mashquulsannahay, iyo handadaad iyo wooto iyo waxyaabo aan maanta micno waxa waa ummadda u sameynayn marka. Laakiin waa inay ogaadaan dhammaan dowladahaas hamiga ugu jiro hantideena qaranka, doorashada inay ka mid tahay hantida qaranka oo aan marnaba loo soo tilaabo karin, oo khad axmar ay tahay oo red line ay tahay, waa inay ogaadaan. Midda labaad waxa weeyaan EU-da waxay soo saareen dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya waa in lala socdaa. AMISOM mandateedkeeda ma ka mid yahay in ciidamadeena mise waxa weeyaan inay xarumaha dowladda waardiyeeyaan, madaxda qaranka waardiyeeyaan, sidoo kalena la dagaalamaan kooxaha argagixisada hadda jira? Ciidamadii aan rabnay annaga inay iyaga ka madax banaanaadaan, miyaa hadda la leeyahay ciidamada waxa waa waardiyeen? Maxay ka waardiyeenayaan? Ma shacabkeena cunayaan ciidanka? Ciidanku waa Soomaali, dalka ayagaa iska leh, dadka ayagaa iska leh, dowladda ayagaa iska leh, xorriyadda ayagaa iska leh. Maxaase kulmiyey hadalkan ka soo baxay hadalladii ka horeeyay oo ragga walaalaheena meelaha ku haayeen ee ahaa ciidamada ha ka soo baxaan iyo ciidamada ha kala yaacaano, annagoo ognahay jug xun inay nagu dhacday 91-kii markaan ciidankeenii qaranka kala dirnay? Maxaa kulmiyey labada hadal? Ma dareemaysaan dowladaha qaar ee dariska ah oo aanan doonaynin in dowlad adag iyo ciidan adag uusan dhismin inay qodobkaas ugu darsadeen? Ma dareemaysaan? Waxay la tahay inaanay marnaba u suuragelin haddaba ogaada ciidankeenaan ciidan isku filan. Maanta khudbada ugu dambeysay abiye u jeedinayay hadaladiisa waxaa ka mid ahayd waxay doonayaan inay dowlad daciif ah oo sida dowladaha dariskeen oo daciifka ah oo kale ay ka dhisaan Itoobiya ka hirgeliyaan, mana dhacayso. Annaga dowlad daciif ah ma rabno. Dowladna waxa weeyaan quwad ciidan ayay ku taagan tahay, ciidankeenana waxa weeyaan wuu dhismayaa, moralkiisana wuu fiican yahay. Waxaana u raacinayaa ciidankeenna ma aha maleeshiyaad meel ku xareysan oo cid kastaba kaale iska dhahayo si ku meel gaar ah waxbaan kuu siinaya, Baritan markaan danteeda gaarana iska socon ku dhahay ma aha. Waxay haystaan dowlad xuquuqdeeda iyo daryoolkooda u dhammaystirtay intay jirtay 4 sano iyo bilaha hawdhadhaada ahba. Dowladnimana kama dooranayaan, dan shakhsiyadeed kama dooranayaan. Ciidankeena waa ku kalsoonnahay tan iyo dowladnimadii dib loo yakaleelay Cabdiqaasim. Abtuna way soo dhismaayeen, haddeertaana heerka ugu wanaagsan ayay marayaan. Baqdinna kama qabno inay dana iyo shakhsiyaad u laabtaan, wax baqdina kama qabno. Waxa weeyaan qarankooda ayay u shaqeynayaan, qarankoodana ayay aaminsan yihiin. Cid kastoo qarankeeda soo habisana ama dana shisheeye u shaqeynaysana waxay la tahay inay ayaga ku dambeyn doonto guuldarada. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan sheego waxaa kaloo ka mid ahaa baarlamaanka ay daleeceeyeen. Halkan Professor Ibiya ka sheego wuxuu yiri, muxuu ahaa waxyaabo kale way ka hadli karaan laakiin sovereignty-ga kama hadli karaan. Waa sax, hay-ado dastuuri ayaan leenahay. Madaxweynaha keliya ee maanta la dunida, madaxweynayaasha kale waxay u cararaan extension halee sameey iyo muxuu ahaa waxaway doorasho lama qabanayo halka ha loo socdo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee 24 saac u taagnaa doorasho aan aadno. Dalalkan Afrika ma waxaad aragteen hal dowlad systemka ay isku doortaan waa wada naqaanaa? Inta hadlaysana ugu sii liidato sharaf cidda ugu dambeysa ka hadlayso, ama hadday jirtoba cid ka hadlaysa dowlad xume waxay ahayd inta hadda ka hadashay inay ka aamusaan. Halkan dimuqraadiya ka jirto, go'aan baarlamaana jiro, ku bishaareysta wax kasta waa ay dhihi karaan, way soo diri karaan representative, laakiin wareerisada lagu xiri doono waxay noqon doontaa ti waxa weeyaan uusan ka soo waabsanin. Soomaali cidda soo dhacgasha ay ku hamisa inay waxa weeyaan balaayo iyo dhaxkaluumeysi ka keensadaan waxa weeyaan kuma liibaani doonaan insha allahu tacaala. Waxa shacabka uu rabo, golaha shacabka uu ansixiyey, madaxweynahana uu saxiixay, xukuumaddana ay taageertay ayaa ka soconaya. Wax kaloo ka duwan ma ka soconayo. 10 qofna waxa weeyaan waxaa ka badan 10 milyan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hal eray oo kooban oo aan rabo
ولا لها معارض كه إن أنا وشيعه معارض إيه محافظ سيدا ده بو أركت ما أها شخص لعاية إيوه عدل أفلاجاتي إيوه صومالدنا لو بهن يه إنه كجذبان بالهبل هذا الشيء بالهبل هذا الشيء إيوه دتك كلام مرت إيه كان خدان دولتني ماذا صومالي يقدرنا وضله بالكلية ماله ما واحد نوردسن أنا دولة اللي راد الدولة ده هوية صومالية مثل دولة دارات كصومالي ما نوردسن waxaa noo dhisan waxa weeyaan dawladda Soomaaliya noo dhisan qof kasto muwaadin ah waajib ah saaran inuu ka hadlo xaaladda dalka saaran yahay waa inuu ka hadlaa uusan ka aamusin sida darteed waxaan lahayn cid kasto rabta inay dalka madax ka noqoto khitaabkeeda iyo speechkeeda iyo hadalkeeda ay ku hadleysa noqdo national level ha noqdo waa hadii ay rajal lagalaya hadii kale inta wixii ka hoosay waxaan u arkaa cidan rabin inay madax dalka ka noqoto inay taa maasantin salaam aleekum warahmatullah Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo master card-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel app-ka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka